waayo bismillaahir raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhowaada arday waa mar kale iyo casharkeennii form 3-ga chapter-keennii lixaad casharkiisii labaad arday waxaynu hore uga soo hadalnay chapter-keennii lixaad ee analytic geometry-ga qaybtiisii hore waxaynu ku soo qaadanay introduction of chapter oo aynu kaga hadalnay distance formula-ha oo aynu kaga hadalnay line segment-ka oo ama external iyo internal intaas aynu ku soo qaadanay maanta waxaynu eegannaa casharka mucdiisii oo aalka ugu muhiimsan ee ardayda chapter-kan aynu ku qaadan doonaa waxa weeye qaybta loo yaqaano conic section qaybtaas aynu ku qaadanaa qaybtan ardayda afar shay bay ka kooban tahay conic section-ku waxay ka kooban tahay haddii la qadaro qaybta loo yaqaano circle oo aynu maanta qaadan doono qaybteeda hore qaybta labaad oo la yidhaaho parabola iyo qaybta saddexaad oo la yidhaahdo ellipse qaybta afraad oo la yidhaahdo hyperbola wayahay afartaasa la isku dhahdaa arday conic section haddaba conic section afartan qaybood waxaa loo yidhaahday afartaba waxaa sameeya right circular coin-ka iyo marka isjaraan plane marka plane-kiiba marna wuxuu jarayaa perpendicular marna wuxuu jarayaa inclined mar wax kolba qayb nooc buu jarayaa markuu qayb jaraba waxaa soo baxaya magac ama qayb baa soo baxaysa qaybteenna koowaad waxa la yidhaahdaa circle qaybtaas aynu maanta ku ekaan doonaa oo casharkeenna koowaad oo la yidhaahdo circle waa conic topic waa conic section qaybtan ka qaadanana waa circle circle-kana ilaa saddex qaybood oo aynu si kala jabin doonaa haddii ilaahay qadaro waxaan yidhi markaa topic-gu waa maxay waa conic section lesson-keennuna waa circle marka marka koowaad waxaanu eegnaa definition iyo qeexid baynu isweydiinaynaa waa maxay circle oo macnaheedu tahay waa maxay goob of soomaali waa maxay goobo ayaynu odhanaynaa waxaan leenahay soomaali haddaynu ka horeyno goobo waa urur bara ah fogaanis leeg u jira bar go-an oo la yidhaahdo center taysa goobo goobadu waa urur baraa oo isu tegey fogaan isleeg bay u jiraan bar go-an oo la yidhahdo center oo in sii usoo gaabinay marka fogaanta intaa iyo fogaanta intaa iyo fogaanta intaa iyo fogaanta intaasi all the same dhammaan waa isku mid wayna kala dhidhan walba waa 5 direction-ka waa kala duwanaado oo left iyo right yaab iyo down ka shaqeeyaan laakiin fogaanta xagga tir ahaan ama magnitude-ku wuu isu wada leegyahay sidaa daraadda waxa leenaa goobo waa urur baraa oo fogaan isleeg u jira bar go-an oo la yidhaahdo center waayay luuqadan wax ku baranna maxaynu odhanaa a circle goobo is a set of points waa urur bara ah in a plane oo shaxan dhaca equidistant oo fogaan isleeg u jira from a fixed point bar go-an called oo loo yaqaano center ama xudun af soomaali intaasi odhanna waa goobo waayahay goobada halkan markaan joogna arday eeriyadii iyo circumference-kii iyo core-kii iyo isweydiin mayno kuwa hore inu soo qaadanay qaybta waxaanu ka rabnaa wax loo yaqaano equation of circle qaybta laynaga rabaa halka markaan joogno form 3 ahaan waxa laynaga rabaa wax la yidhaha equation of circle ama selecta goobo se loo sameeya selecta goobo waxaan arki doonaa halkana laga soo proof garayn doonaa waxa la isticmaali doonaa distance formula ama Pythagoras labada waan isticmaali karnaa waxaan yidhi equation of the circle with the center at origin isleegta goobo marka xuduntu ay tahay bartamaha equation-keedu waxay noqonaysaa x square plus y square is equal r square intaas ayaa la odhanayaa waa equation-ka ama waa isleegtii lagu furfurayay goobada marka xudunteedu tahay bartamaha waayahay intan waxaa shaqaynaysaa marka center-ku yahay bay nidhi origin-ka waayahay intan waxaa lagu keenay arday haddaa egtaan waxaan arkanaa goobada iyo plane-ku inay soo jarayaan afar sector oo 1, 2, 3, 4 ama afar waa xudbin soo jari jireen agastiya waaydu mid ka mid aynu triangle ka dhex samaysanaa right angle triangle baynu ka dhex samaysanaa si aynu proof garayno qaacidada yar saasaynu odhanaa halkaa waxaan arka sanardaya right angle triangle waay dhinaciisaasi waa x-axis-kii positive-ka ahaa dhinacaa taagana kanu perpendicular leeyahay waxaan jeeda parallel leeyahay waa y-axis xaggaasi intaasina waa r oo waxa weeyaan waxaynu naqaanay magnitude-kii weeyaan ama resultant baynu odhan karnaa ama waa tangent baynu odhan karnaa marka haddaynu right angle triangle ka hayrasna furfura dhinacaas x baynu odhanaa marka waxaynu isticmaali jirnay arday a square plus b square equal c square baynu horoo soo aragnay Pythagoras maadaama wuxuu right angle triangle tahay
saddexdeeda dhinac waxa lagu soo saaraa marka dhinacyada la joogo labada laag ama labada dhinac gaagaaban oo la isku wargareeyo la isu geeyo mar walba waxay leeyihiin dhinaca ugu dheer oo la isku wargareeyo marka haddii halkan iga isku soo bedesho waxay noqonaysaa inay square marka soo gaabiyo weyn xaggana waxa ku bedelaya y waa y square halkii c na waa dhinaca ugu dheer maxay yeelay r square taas simple marka soo gaabina gaabina taaciida taas derivative wada dheer baan mari karnaa waxaan isticmaali karnaa Einstein's formula laakiin waxa ka kaabanayna isticmaalo Pythagoras theorem marka Pythagoras ku xina leeyahay labada dhinaca gaagaaban ee triangle ka right angle ka lagis baa la isku dhahdaa marka lagis ku waxa ay labadoo la isku wargareeyay mar walba waxay leeyihiin kagu dheer loo isku wargareeyay marka formulada saasay noqonaysaa way example balay inigu dhito saale imaka wax shaqada baan galeena fine waxa soo saartaan balay the center xudunta and radius iyo gacanka of the circle ay gooba leedahay whose equation taaso isleegteedu is ay tahay x square plus y square equal 5 way hay waxaan hore soo aragnay hadii la yiraahdo goobada centerkeedu waa origin centerku mar walba wuxuu noqonayaa 0,0 marka already kan waan si garanna waxa la inaga rabaa inuu radius ka oo r soo saarno meeshii r ay dhigi jirnay maxay noo yaala arday 25 marka 25 wuxuu bedel ka yahay r square markan soo ka shaqeyna waxa leenahay waxaan galinaa imka hadba shaqadii example-kan waxaan solution waa furfurid waxaan soo qaadanaa formuladii waxaan haysanaa equation kale inaan siiyay waxaan haysanaa waa x square plus y square equal 25 intaas la inaga rabaa santarka inaan sheegno markaasan leenahay waxa la inaga rabaa waa santar ama xudun santarka z baa la yiraahdaa marka waxa la leenahay santarka madama oo equation ku ay tahay standard form ka inagu qoran tahay centerkeena wuxuu noqonayaa waa 0,0 minus center ku waraj waa b waxa la inaga rabaa radius ki baa la inaga rabaa radius ku r waa y marka san leenahay r square halkay ino ol jirtay maxay imkay ino yaala waxa la leenahay r square is equal 25 sayn r kale waxa lama xayna sameyn karnaa arday waxaan sameyn karnaa waxa weeye inay dhowlba isku way root inaano dhowlba xidkan ka saarno hadan marka xasan raano xagan r square isku way root xagan waxaan noqonaysaa 25 isku way root maxaa halka soo baxaya waxaan qani calaamadan inay u dhiganto 1/2 saadraad ee labadan baan soo jari karnaa saadraad halka waxaan leenahay r is equal shan iyo laato marka xidka saarno waxaan u kala jabeynaa waa 25 waa 5 marka waxa soo haraya 5 taas r marka waxa leenahay radius keenu waa 5 marka center keenu yahay 0,0 what is equation marka isticmaalay waa example keenii labaad bin yeegan arday mar labaad kaas waxa example keenii koobaad example keenii labaadna waa kan asagna qab kale leeyna weydiiyay arday maxaa leenay marka hore equation ka leena siiyay dadana waxa leena weydiiyay radius ka iyo center ka ima kana bedelan labadii markii hore la inoo diray baa la ina siinay equation ki ku celiya la inoranaya waxa la raid waxa qortaan ardayay the equation is select of a circle ay gobol leedahay whose center taas oo xudunteedu is ay tahay 0,0 way hay and radius gacankeeduna uu yahay 6 cm maxaa la inaga rabaa waxa la inaga rabaa inaan qaabkan u qorno marka waxaan oranaynaa waxaan soo qaadanay equation ki way id salka sata kartay waxa kala duqri karta waa h, k h, k na walaa h marka stands for x k na waa y marka waxa leenahay sanay isticmaalnaa waa x h whole square barana plus marka la ino dir equation ka waa y minus k whole square equal r square oo a formula aan isticmaali doono cashirkeena labaad soo socdana hadina hor dhaacsi noqon doonta waa qaacida noocaas way hay marka inta qorno waxa leenahay h iyo k oo x iyo y ah meeshoodi maxay noo yaala 0,0 labada 0 waxaan ku bedelnaa meesha h taalo iyo meesha k taalo mid walba waxaan ku bedelnaa 0 meesha r taalo waxaan ku bedeli karnaa 6 maxay noqonaysaa marka halkan waxaan noo soo baxay marka x minus 0 whole square plus barana wa y minus 0 whole square equal halkii r maxaan ku bedelayaa 6 square
waayahay ega sadan siro ka jiraa maxay noqonaysaa waa ega sund chess square marka waxa soo baxaya ega square plus waayay wayna siro ban ka jiraa maxay soo baxaya y wayna square gray y square equal 6 square gray 36 that's equation question kaas ayaa ino soo baxay wow ega square plus y square equal 36 ka ayaa la oranayaa marka y equation of circle hal mar hadan dul marataa la arday waxaan nidi waxaan igu reed waxaad qortaan the equation is legta of a circle ay goob leedahay whose taaso center xudunteedu is ay tahay 0,0 min origin ki wa circle centerkeedu yahay origin ka origin waa halkeega si way iska jiraan 0,0 ka yeeyeen and radius gacankeeda oo nidi gacanku waa maxay waa fogaanta u dhaxaysa centerka ilaa circumference ka centerka ilaa cid goobada ka dhaxaysa dhaxaysa gacan intaas waa gacan intaas waa gacan intani waa gacan intani waa gacan intaas waa gacan marka gacanku waa dhererka laga bilaabo bartanka ilaa cidka marka waxaan leenahay centerkeena marka waa 0,0 labadiiba waxaan ku bedelnaa marka waxaan soo qaadanay x minus h whole square y minus k whole square equal r square marka waxaan qotay x minus 0 whole square plus kan soo qaadanay y minus 0 y h iyo k balkan waa 0 bay noqon equation kana walaa noo sheegay labadaba aan ku bedelnay markay ino kala jarnay n square garaynay x baa soo hadhay waan kala jarnay y baa soo hadhay waan square garaynay 6 na waan square garaynay intaas aya marka la oranayo equation of the circle halkaas ay ku joogi doonaa marka darsigeyno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.